دافور كترتن كاقم دراسلي ترهشين كايدا مادو حوق دالكا إيا بوليسكا واحاق قبجو كاها وزيرو دولها مالياد صوماليا أهنا كسماها وزيركا وزيركا قاشان لقا وزيركو حيين كماليادا أغاسي ما ياشو قود إيا وزاردها مالياد إيا قاشان لقا سراكيل إيدان إيا قودي كشاقينيا كالساريد دا شركضها أطرتميا وحانا لغو قبتي حرونتا وزاردة مالياد إيا صوماليا ديوان جلنت شركضهن ايا لو مري هب دافرن سيدا او شيغي وزير دولها ماليه الصوماليا انا كسمها وزيركا محمود حير ابراهيم وحنا اوجيدكيسو يحي ان لغو حقيجيو دافرنان يتيدا اديق لا قبانيو وحنا ربنا ايدينكا يا ددكا صوماليد بينان او شيغنو قندراسيدان اني هين كو دافرن او ماركي هورا لدجينا قفل بيدهان كاري سو سوداي مدو لباتن iyo sagaal cisho degsana halkan waxa fadhiya gudi ka kooban hay'adaha waaweyn ee dawladda kuwa ka faa'iideysanaya oo la yiraahdo beneficiary institutions-ka iyo kuwa kale oo kaabaya waxa gudigu isugu jira gudiga qiimeynta xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka fiiska ra-iisul wasaaraha wasaaradda maaliyadda iyo laba qof oo korjoogto ah oo qofna ka socdo bangiga adduunka qofna ka socdo guddi la yidhaahdo guddiga maaliyadda dowladda wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya xasan cali maxamed waxa uu soo dhaweeyey in qandaraasyadan oo qaranka muhiim u ah loogu tartamo si daafuran wasaaradda aan wasiirka ka ahay iyo wasaaradda wasaaradaha kale ee amniga waa wasaaradaha ugu muhiimsan in arrimahooda la saxo waayo waxay la dhiilgareeyaan arrimo bini aadana qof nool xuquuqdiisa ayaa ku jirta meesha marka in la xaqiijiyo dadka la falgalaayo in security loo xaqiijiyo aaminaadooda la xaqiijiyo in wixii ay gaaraan taas ayaa waxaa keentay in xafiiska ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin ka socoto wasaaradda maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda amniga ee dhammaan sababta ay keentay in dhammaanteen meesha aan ku kulansannahay in ay dhacdo wax la yidhaahda real recruitment inuu dhaco oo mid walba midka kale tartankiisii waxyaabihii oo asiga uu meesha ku qortay iyo qualitygiisa ama tayada markaas uu leeyahay inuu wixii uu ku helo aada iyo aada ugu faraxsanahay u tartamida qandaraasyada iyo howlaha kale ee qaranka ayaa hogaamin karta xoojinta kalsoonida bulshada iyo hufnaanta howlaha ay qabanayaan shirkadaha ama shakhsiyaadka ku soo baxa si siman oo cadaalad ku dhisan cabdishakuur alaxmed warbaahinta qaranka muqdisho